waxa magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya ka degay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed waxana garoonka loogu sameeyay soo dhaweyn heer sare ah Dr. Abiy ayay u tahay markii koowaad ee uu Soomaaliya tago tan iyo intii uu la wareegay xilka ugu sareeya dalkaasi Itoobiya warar aan helayna ayaa waxay sheegayaan in booqashadan ay ka dambeysay booqasho uu Itoobiya ku tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa dhawaanahan wareegayay dalalka gobolka ku yaala ee dariska la ah isaga oo tagay Jabuuti, Kenya, Suudaan iyo Masar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa soo dhaweeyay Dr. Abiy oo ay la socdeen askar hubaysan. Dr. Abiy ayaa xidhnaa dhar ah kan ay xidhaan siyaasiyiinta Soomaalidu badana, waxaana la socday wafdi ballaaran isagoo u baxay qoorta u sudheen hablo yaryar oo loo soo xidhay dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida. Roogcas ayaa loo dhigay isagoo oo koray meel dhulka ka sarreys oo la sudhay calamada Itoobiya iyo Soomaaliya halkaas oo uu la istaagay madaxweyne Farmaajo kooxda muusiga ee Bamboyda ayaa u garaacay heesta calanka Itoobiya taas oo ka mid ah habmaamuuska dhaqdhaqaaqa garoonka Aden Cadde ayaa u muuqday mid caadi ah iyadoo la arkayay diyaarado ka hadaya garoonka xilli ay munaasabada soo dhaweyntu socotay booqashada Dr. Abiy ayaa imanaysa maalin kadib markii uu adi sababo ku qaabilay nin kale dhaxalka boqortooyada Imaaraadka Carabta halkaas oo ay ku wada saxeexdeen heshiisyo kala duwan Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa waxa ka dhaxeeya muran diblomaasiyadeed oo ka bilowday heshiiska shirkadda DP World ay la saxeexatay Soomaaliland heshiiskaas ayaa waxa qayb ka ah Itoobiya laftarkeeda oo 92% yeelatay saamiga dekedda magaalada Berbera Hana Khayrdoon telefishinka caalamiga ee badacas magaalada Hargeysa